قف با ايغو يري ويك بان جوغي غوري بانا كو ديست هل ويك ايو غوري كا ديست مركا او مركا ادغو غوري كا ديستاي هلكي ويك انتا سو دان قاداتاي وحات سو حالو فيساي 10 كنو سوماليا او انتا سو كو فليت باد ادو وخودي قاداتاي 10 كي كون با فقري كاغانا إلهي ما بركينا يو أو أيجي با دومينا يو ويني دوميين با ويفيق دين ساد أغو حوال هودي مركات كو أقدساتي إيه أنا ويفيقين مركي دمبي إن حوال هودات كو أقدساتي أيكو باهن مركا قبيالت مسوق ماسوق ومشكلة دا إغو وينا إنا حيستا مسوق ماسوق ماها كان دولة دكالية ماها gurigu kasoo bilaabanaya gurigu musuqmaasuq kasoo bilaawda wala musuqmaasuqaya shirkadaha wax musuqmaasuqaya waqtiga shaqadan musuqmaasuqayna marka musuq aad mushkilo wuxuu noqday dhaqan kamida dhaqankeena waxa waaye waa musuqmaasuqa aya qayb weyn ka sida darteed waxyaabahayna dumiyay ayay kamid tahay aanu baahanahay inaan ka toobad keenno aanu baahanahay inaan ka soo noqono waxaan isku dayeynaa inaan fahamno wixii halka ina dhigay wixii qeyrkan inaga reebay waa inaan markaa iska ilaalino midka saddexaad waa siyaasad qalloocatay oo kharribantay siyaasadu haday qalloocato waxay dhashaa wax qalloocan dowlad qalloocan ciidan qalloocan hay'ado wada qalloocan ciidan dadkiisa leenaya dadkiisa dhacaya inta nin aruursado ciidankii inuu adeegsado siyaasiin uu la xirxiro oo uu laayo marka dambe inay gaarto siyaasigu inuu shacabkiisa baadiyaha degan baabiyo inuu sun ugu daro ceelasha biyaha xataa uu gaarsiiyo inuu gaarsiiyo inuu diyaarada ku bamgareeyo garaaco ila heerkaas ay gaaraysaa marka dambe siyaasadu markay qalloocato siyaasad qalloocan oo aan toosnayn oo aan silminimada iyo nabadgelyada aaminsanayn oo qofka kursi ama kursiga aan helo ama wixii ka soo sakaya uu baaba ayaa ku salaysan ayaa iyadana qayb weyn ka ah weli na way ina haysataa dan Soomaalinahay weli bay socotaa in nin kursi raba oo waqtigiisa dhamaaday oo shacabkiisa leenayo waligeed ay soo jirtay inuu qofku ka xishoonin Soomaaliga ah oo madaxdaay inuu ciidan uu sameystay inuu shacabku laayo ku duqeyo ku baabiyo wali bay socotaa kama xishoonayo qofka Soomaaliga ah oo siyaasiga ah still ma ka xishoonayo marka waxaan u baahanahay siyaasada qalloocatayna waa musiibo kale oo inagu dhacday inaan ogaano oo hoosta ka xariiqno oo war meeshan intaad joogtid Ilaahay baa intaas kugu talagalay marka dambana haddii meesha Ilaahay kugu talagalay waa tagaysaa laakiin dadka halaynin ummadaha baabeen waxaan u baahanahay marka inaynaan siyaasada qalloocatayna ka baxna iyadana waxa ayna dilay oo kale cilaaqad xumo oo dunida sidaan ula dhaqmaynaa siyaasadeena dibadda waa sidee waliba macaduba yaa saaxiibina la waxaan u baahanahay siyaasad saaxiib dibadeed oo saaxiib leh oo saaxiib abuurta oo dunida saaxiib inooga dhigta uma baahanin siyaasad dibadeed oo wax walba sida shabaabku yahay waa shaydaan dhahda.